السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعد سلام دمان أصحابتي الغالية. أصحابتي الغالية أسيتين في عنتهم من نبات غبتين إلهي إذا كيس ويدي رجينا خير إيا فرحات ملو البودة دونك كجوكتان لسو دوادة. ولكم ولكم سقصو نقط كلو وناكسن وماموانا إيا مركلا إيا جانال كياني ماموانا إيا أصحابتا قرابة سيلي هاي لفايان إلهي كرجينا لبك لبر إذا كلاور لعليري هايه خير بغني فرحال السودة دوادة دمان تينكرا لهذا تلقرام الربينا انتقو وانا سي صعدا مارك واسو داحلي يا إيه سفر أذنك أفريكانكو إسك تقانين هول بغنا إسك جيجرتو مارك ما شاء الله ما انتن أغور يدا ساجرتي يعني دي لشير غرينا قاركين ودوكتين قاركين مؤقدين خير كاسو بحي لبدا بلود عشر بحينتا سنفقينتا إيه قيبها هوسي marka dadkii markay maqleen free ya jiro waa la soo wada qaaday intii la soo xiriiri kartaa ila soo xiriirtay marka timir la feeleeda haliiri timir la feeleedahay free-ga waxa iska laga gabdhaha balanta dhiganaayo gabdhahaas ee qaybta hoos u sii socdo ayaa iska leh wadogtiin qiimo dhimista ayaga la siiyay wixii soo baxo ee cashar bixina ayaga la siiyay nafaqa.com ayaga la siiyay hayaa gabdhaha reer dabiib aad loogu roonada oo guuriyadoodana sidii roobka iska soo daba dhaceysa maasha Allah adinkana waa aragteen ee barnaamijyada idin imaanaya channelka waa iska soo daba dhacayaan marka waan ilaa wada roonaaday Allah noo roonaaday khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiina dhamaan fursadaan mana soo marto mar walba waad ogtihiin ayaantaan hal bilaa lahaystay bishaasna waxaa loogu talagalay soo dhaweynta sanadka cusub iyadoo la iga bartay qiimo dhimis wacan iyo sidoo kale wax walow hedo doojina marka waan ilaa dadaalay weli dadaalkii waa socdaa isku soo noqod kale wanaagsan hadaa rabti fursad aan aad digala qayb qaadatid oo si gaar ah si gooni rabtid in lagu la shaqeeyo insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan la ila soo xiriir boos badan ii ma harsano marka masha Allah intii ila soo xiriirtay qofkii calaf u leh waa hela qofkii kalena sabar insha Allah sadkaada waa helaysa خير بدني فرحات بدنا إلهي نو ودا ويدينا دمانتين ودوكتين صاحب دا قاليقايو لا شقين تهوسي انت بدن لا مهلو ودوكتين هل ساعو كليا بلان تلا ديكتا حداد هل كاقا ساع هوش هذه شدني كبيب واي إلهي هو بركيو وحاديقة فايدو أمورتنا قير الله كاقا ديقو مركا هل بلقو حاس عطو نفقينا قفكي كل هذا دبعان صوغ لبروغرامك وحي عشر كدافو وهليسا بشوا وليس كبيبلا واي mashallah en bishan kale dalanaysane wax waaye cashir kooska ka soo daba dhaca isniin iyo talaado iyo arbaco iyo qamis inshaallah wax qeyr la ilaah noo soo dhiibo adigana allah kuugu kaalmeeyo waxa balanta u dhigata waa gooni inshaallah en arrinkan kale laakiin waa ku siyaado waa dad jacasho wax ku siyaada ah janiski haddu taagan yahay adey fursad ku dhaafto goorkii soo noqon doonto lama ogo ayaan taan oo dhan qiimo dhimista miiska saarna waad ogtihiin cabaar badan waa baashaashen qiimo dhimista inay bixi doonto iyo in kale hadda kama hadli karo waa shaani dhiman laakiin isku soo noqodkeena kale waxaa laga yaabaa inaad halkaaga saac intaas aanaba ka badanbo arrin waa intaad ka cabanayso wixii jiro marba hadda wixii ku roona gacanta ku dhigto moosi baahneed war kale sax isla tacaalkaaga bilaabe marka bishan soo baxday Allaah idin barakeeyo bisha kale oo niligu dareyne الله يدين بركة أيضاً آمين يا ربي دادكو فرح سن واجع الله دادكو دعينا واجع الله ما شاء الله دادكو قنع سن واوح في عن وحقير لالله كيانه دمانتين دمانتين قف والبهالكو كؤوميه الله كورابيو ساحي بدي عن جعلايو ساحي بدي عن جعلينو ما قاني حاوسان لايف كو إمان دونو دابا عن هدا نقصي سعودة تلغرام ساعد سو سعودة حاجة انجرنا دابا ديت بريغ عن وباهانا دابا ديت هدا نصو نقون كرو een wasoo noqona dad aad u fara badan oo xileeyeen een waxaan u baahanahay wax isla markiiba caloosha bixinayo ee dabiici iyo degdeg noo soo gaar tabiibka caawaha loo duceeyay waan ogtiin ducadeeyda yahay marka faraqa haday ii soo baxdo waa la keenaa barnaamij badan idin diyaarsan taana waan ilii keenaa insha Allah hayee kullay hadaan late soo galo waa 11 iyo wixii ka dambeeyay waa hadba say reer telegram ii soo fasaxaan wana waraano qorsheeyay إن شاء الله وقت بدنا وإسوغاين فيديو غا هو سيسا نمبر هذا يالو أيا كهلي كرتا نمبر كان لبدان فيديو سدح فيديو أفر فيديو نمبر كسارن لغا مهلو
telegramka laakiin labada number ee mataanaha isla socda inta badan ama xagga kale commonka yaalo qaybta commonka yaalo aa ka heli kartaa haddaa soo dejisatid ood gabartahay waaya telegramka igu imaan kartaa isla caawa maybe inaan ku geeyo ood igu imaatid waa bage marka whatsapp haddaa timaada oo telegram igay tiraadid ma ku geyn kari laakiin waa inaad telegramka timaadaa oo soo dejisataa dabadeedna xagga igu timaadaa member haddaa ka taha oo bejka aada ku jirin codi soo duub habreere heblaaye waaye igeydha bejka waa kugu laba celinaa insha allah haddaad nala joogi jirtay iyo haddaadan weligaaba aadan joogin waa ku geynaa insha allah amurta kheyr allah kaaga dhigo allah nooga dhiga dhammaan haye haddaad rabta inaad si gaari io gooni kuula shaqeeyo laba bilood oo free oo cashar bixinaa soo socoto gabdhaheenna hore u fadhiyo maasha allah waqtigoodiyaa waqti loogu dara halkaasay iska baashaalayaan wixii usoo galaba halkaasay dhab leeyihiin gabdhaheenna nagu cusub oon weli horay u gelin meesha hoose ee cashar bixintana saasaa ku heli doontaa insha allah talo tusaale nafaqo intuu alla iga soo qaado fadhigaadi kuugu imaaneysaa inaad hesho fursadaas ka faa'iideysatidna haddaad rabto dhaqsi iila soo xiriir cod io sii reeb aniga mar walba ma fadhiya qadka laakiin maanta waa fadhiya waa ka jawaabaya ilaa hadhowta bareega kaloo ii soo bixi doonana waa kuu soo jawaabaa dabcan adigiyo awooddaada dhaqaale waa haddaad awoodid horaad ka heli fursada haddow ku dhaafane dhib ma laha ama isdiiwaangeli ama mar kale haynoo ahaato marka dhib ma laha insha allah haddaan kula shaqeyna kheyr haddaan kula shaqeynina kheyr kale isla tacaal wanaagsan kheyr allah idisiiyo kheyr allahna sii dhammaan dhankan iyo channelkana wax badan idinsoo geli doono hadduu ilaah yiraahdo gabdhaha aan sida gaarka ula shaqeeyana way rabaan oo linkaasi ka faa'iideystaan ayaan taa link xoogaa waa ka yara laysiyuba raali ahaada marka wixii kuusoo galaba dhabdha adiga qaybta hoose laakiin fadlan ogow waa special waayo dadka isla tacaalaayo isdhuudhuujinaayo isnafaqeynaayo go-aanka cadcad gaaray ama qaatay ayaa iskale marka waa kaa saahee allaha kuu kaalmiye allaha noo kaalmiye dhammaanteen saaxiibadii aan jeclaynoo allaha noo kaalmiye dhammaanteen isla tacaal wanaagsan iska sabra isnafaqeeya iska dulqaata haye cafi caafimaad insha allah saa idii sheegaba haddaad rabto inaad brogaraamka kusoo biirto isla tacaalka aad kusoo biirto dhib ma laha waa ila soo xiriiri kartaa habka lay balansaday wax dhanaan kuu sheega insha allah waa kukaasa halkaas hawsha kaaga socoto haddaadan ila soo xiriirina channelka ka faa'iideyso linka haddaad taqaanid qaabka lagala baxna bisha abriil aad link aad u fara badan arki doontaa maadaama maalmahan aan ka yara mashquule hawshay ugu badatay marka hadduu ilaahay ka raalli noqdo waqti aan sii doonaa qofka aan qaadanayaba waa in aad adinkana insha allah wax heshaan oo wax fahantaan ood maarata adeeg badanna qaadataan allah idin barakeeyo ayee meeshan waxa waa meel waano waa meel nafaqo waa meel dhiirigelin waa meel lagu leeyahay xagga ka warqab xagga ka warqab marka wixii ku quseeyana dawaaba kaasa waa ku quseeyaan waxaana ku quseynina haddee dhib maleh qof kale ayaa quseysaaya insha allah u daa qofkay quseyso dadku isku baahi maaha waad ogtiin sax isku baahi maaha isku probleem maaha isku aragti maaha isku dan maaha isku hormoon maaha isku da maaha isku wadan maaha marka brogaraamada soo galaayo dad unbay quseeyaan qofkii ka duceeyey alxamdulilah qofkaasi wuxuu ka faa'iido ilaahay kheyr ha uga dhigo adigana isla tacaal wanaagsan gabar qurux ma diideyso hagaag ma diideyso caafimaad wanaagsan oo dhiiggii dhimarka raaca ma diideyso sax marka waa kaasa dhammaantiin waa salaama allah idin kaalmi allah noo kaalmi dhammaan hayehe cafi caafimaad insha allah isku roroonaasho wanaagsan kheyr allah idin siiyo waxyaaba aan la dayicinaa jiro iyo wax la dayici karo ama iska caadiya maaha in la dayaco laakiin waa iska caadi waa wax waliba easy looga kabto iyo waxaan easy looga kabanaynin oo dhibaato keeni karaayo marka waxaa easy looga kabanaynin mustaqbalkana dhibaato ku keenayo haddii digniinteeda lagu siiyo fadlan hadiidin indigaada la kaasho ilaahay la kaasho tartiibtaada u xalli isla tacaalka isdhuudhuujinta wuxuu kaa caawinaya wixii ciladoo jiro inaad degdeg ku raadisid xalkooda insha allah hamuurtana kheyr allah kaaga dhigo wax dabiiciya wax wanaagsan fikrad fiican farxad adoo ilaahay baryaayo cunaayo cabaayo wax kheyr leh allaha amuurtaada hirgeliyo gabar walbana saasaa u roon noolo walbana saasaa u roon amuurtana kheyr allah nooga dhiga dhammaanteen
هيا عافية عافية مات هتا دنيني سيد والكم هدي كلانا ماما دب مالها إسلا تعال هدي لغايا بفيديو غان وخوصو غلو إن قد كادا وان دغيسو هدا دبا هانتا هيني إلا سو حرير داد بادانا قد كوجرو ووقت دير أني إرادناي ماموان رادناي دبي بيد دال رادناي مركا ما أقانو فيديو غمالا بادانا لو دردونا عنو انت بادان فيديو يادا يوتيوب كيا لما سي شير غريب een gruubyada ay waxa ay mar mar difaano diraa iyo telegram ka iyo laakiin waxaan isku dayaa inaan bal waqti idan siiyo oo ridi share gareeyo si fursadaas qofkii u baahan uga faa'iideeyo marka haday noqoto inaan ishelno ishaleelno isbarano wala shaqeeyo wada shaqeyn wanaagsan haday noqoto inaad si gaar ah si gooni u baahneen isla tacaalkeedana dib ma laha baryar waxaad yeeshaa insha Allah een programadan channelkan yaalo oo dhan waa isla tacaal bas nafaqeyn dhinaca kala xataa u sii barbar iyo wixii yaalo een channelka channelkan waxa yaalo 2000 iyo malaha 300 hadda oo video inta badan tabiibka ay taabanaan nafaqeynta ay taabanaan talooyin badan ay ku jiro waanooyin badan ay ku jiro marka intaasna waxa loogu talagalay walaalaha isla tacaalaya walaalaha istabiibaya walaalaha rabo inay isnafaqeeyaan insha Allah adna Allah kula garab galee haddaad nagu cusub tahay soo dhawow welcome en hadda saaxiibadii hore tahay soo dhawow welcome nafaqo cidiidaysa mala markoobaad iyo mar labaad iyo million time adii lagu soo celceliyo waxa wax tar la wax diiday malahane ilaahay dow wax noogu daro wixii fiican isla tacaal kuna mid sahlan Allah ka dhigo hayee waa idii sheega oo fursadaas inay soo baxdo labada bilood oo cashar bixinta iyo isnafaqeynta qasahan walaalaha uu quseeyo arrinkan ilaahay idin dibiree ilaahay idin sahlo ilaahay idin saqir adinkoon walwalin insha Allah isla tacaal sahlan oo saqiran hayee khayr badan iyo farxad badan ilaahay noo wada weydii dhamaan haddii message ii reebto insha Allah waa ku soo jawaaba hadaan hore kaaga soo jawaabina maybe macquul inay message badan ay kaaso gadaal mareen adna message kaadi u gadaal aaday in markala soo noqo assalaamu alaykum ay soo qor ama miss call soo si anigu mar walbo ma ku ihi in on time ma ku jiri maaratay online ma ihi ee hoosha iska badan waa qiyaasi kartaa mar walba telefoonka ma jawaabi kartid marka message reeb ama fartiin iska reeb soo markaan qad ka soo galo haddii ilaahay yiraado sida aan maaragtay kuugu soo jawaabo saan ku sheegana haddaan ku soo jawaabin please markala soo noqo sababta oo ah in message kaaga hadaan haleelin hadaan istiraad ka war maamada iida soo jawaabaysay suk oo suk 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 ku jirtid anigana aanan aragba oo message kale ay la carareen marka waxa sameysaa fartiintaada kala markaad soo gelisa qadka anigana waa ii soo baxay kore u soo kaceysa message kaagi soo hadaan ku arko ayaan ku soo jawaabi doonaa haddii Ilaahay yiraado hayee naftaadi noloshaada qeyr Allah ka yeelo farxad Allah ka yeelo amurta qeyr Allah nooga dhiga dhamaanteen xaal adduunka lama soo koobi karo saaxiibadii aan jeclaayo insha Allah qeyr way noo topic kale haddii Ilaahay yiraado fadlan ugu message kan waxa loogu talagalay gabdhaha loo sheegay inay qiimo dhimistii iyo waliba bilo fari isla tacaal ka qaybta cashar bixinta ay diyaar tahay waqtigaani fursadan haddii dhamaatana gooreyso noqonaysa moogi waa inoo yahay marka la hadduu Ilaahay yiraado dhamaantii dhamaantii way salaama saaidin dhahayba afi caafimaad isku soo noqod kala wanaagsan assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.